dadka waxay raadiyaan fuse laakiin fuse-kaygu wuxuu noqday milyan qamis inaan tolo ee saddexdan bari ugu dambeysa waxa rawaa inaan 500 xataa aan ku daro san rajeynaa insha Allah waqtiga gali dad badan waxay dhahayn ee qamiskan iyo gab carabu dirac wadata ee alxamdulillah diracna ma aha laakiin dirac hadduu noqdo hooyaday dhashaa wadatay walaashay wadatay xaaski aan qabay wadato ee xulka qaranka waa matalay maasha Allah ee yaraantayda horta kubada cagta waxa ka soo bilaabay marka cadeey waxaan ku dhashay aniga marka cadeey gobolka Shabeelaha hoose iyadoo maalmo qura ay naga xigto maalinta kubad ciidul fidriga suuqada waaweyn ee Muqdisho waxaa laga dareemay diyaar garow xoogan gaar ahaan goobaha lagu tolo dharka Mustafa Muqtar Cali gab Arab wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii xulka qaranka wuxuuna u soo dheelay naadiyada geeska Afrika MCC Dalo e Patrolka way si ciyaarahan wuxuu ka soo bilaabay degmada marka ee gobolka Shabeelada Hoose xulka qaranka waa matalay maasha Allah ee yaraantayda horta kubada cagta waxa ka soo bilaabay marka cadeey waxaanu ku dhashay aniga marka cadeey gobolka Shabeelaha Hoose ee markaan ka imaaday waxa ay la wareegtay naadiga geeska Afrika ee Serbia Serisida ahayd ee markaan talaab soo qaaday naadiga ee Banaadir Telecom MCC ay qaadatay laba horyaal oo dheelay maasha Allah halkoo waan ku guuleystay aad aan ugu faraxsanahay ee ku guuleysigaas ee Banaadir Telecom waqtigaas ee 2010kii ee aad aan ugu faraxsanahay ka bacdi waxa ay qaadatay naadiga ee Dala X ee saxafi laba sano u dheelay idana Serbia Serie A u dheelay ee badeen burburki ka bacdi ee waxa la furay ee garoonka ee macbalka ee stadio Konis ee hal horyaala nasiib u yeeshay inaan kula dheelo ee naadiga Petrolka ee Safana X Safana ee kubadiya marka aan maadaama oo Taylor kan zaid oo noqday kubadiya meesha ugu fadhiistay ee saas ay tahay waxaan ku soo qatay naadiga geeska Afrika ee Serbia heerka ee labaad ee taagan tahay Mustafa oo loo yaqaan gab Arab haatan waa xirfad la ku shaqeystaa xirfadda dawaarka wuxuuna ii sheegay in uu dhowr iyo toban sano ku soo jiray xirfadda dawaarka xirfadda xarqaanka waxaan bilaabay 2004 wallahi dhiirigelinta waxa uu dhiirigeliyay horta waxaan waa farac sidiisana wax waaye ma gambado faraceena ku dhex jiray aabihii ilaa uu naxariisto aabihii hooshaan wada jiray anigana meeshii aan kala qabsaday waxa arinkan Taylorka mar walba uu dhiirigeli jiray ciyaartoyda waddanka gobolka Banaadir ka dheelan xulka qaranka aan ismateli jirnay weligood waxay dhihi jireen hanii jabin xarqaankan wad maalin baa miris dhali doonta nin baa iloowi doonin oo maskaxdeeda mar walba ku taagan macalin Awes Muufo hadduu intiga maqlaa intaa ka salaama dhib badan irfaad badan oo ila soo maray waa taqaanaa burburkii marba qofa la iska raasi jiray kubadeeda zaa'id iska aa jirtay laakiin garab oo aan ku faraxsanahay mar walba aabanimo xataa uu ii matalaayay laakiin meeshaana aad ugu salaama macalin Awes Muufo aadan ku jeclahay maanta TV-ga Shabeelaha nasiib u yeeshay inaan magacaada ka sheego boqolkii boqol oo ku salaama dhinaca kale waxaa dhammaan soo baxday in Mustafa gab Arab muddo bil gudaheed uu ku talay 1 milyan oo qamiis ah wallaahi waa sax qofka bini'aadanka markuu uu dhaqdhaqaaq badan uu leeyahay iyo macaamiil badan uu leeyahay waa u suurto gale in uu ku talo milyan qamiis dadka waxay raadiyaan fuse laakiin fuse-kaygu wuxuu noqday milyan qamiis inaan tolo qof walba horta cadeyn uu leeyahay buugaagtan hadda aad u jeedid waa dareemi kartaa qofka bini'aadanka hadduu hadalka iska sheegayo iyo markii ay runta ka tahay waa la kalkasaa buugaagtan halkii buug wuxuu matalaa 7,000 ilaa 10,000 u dhexeeya halkii buug waa matali kartaa 10 buug haddii la loojaa milyankii waaba ku sikane waa ku siganay laakiin hadda halka milyan waa sheegnay saddexdan bari ugu dambeysa waxaa rabaa inaan 500 xataa aan ku daro san rajeynaa insha Allah qamiisadan waqtiga aan geliyay inaan ugu faa'iideysto horta shay qaali waaye qamiisadan haddana qamiisada carabta xataa waa ka bedelay hadda kan hadda aan wato waa cumaan waana rasmi waxaa laga yaabaa quluubtaada xataa inay soo jiidanaysa u baahan tahay laakiin waxaan rajeynaa qof walba danaynayo anaga keligay qamiis ma tolo wax walba wixii biyo ma ogiye wax walba oo suudka naqdo fitshaariga shaati iyo sarwaal misjaakooyinka ardayda qalin jibinayaan dhammaantood waa tolaa aniga laakiin qamiiska bisha ciida waxaa loogu talagalay nin walba inuu ku ciido waqtiga gali dad badan waxay dhahayn qamiiskan iyo gab carabu dirac wadata alxamdulillah diracna ma aha laakiin dirac hadduu noqdo hooyaday dhashaa wadatay walaashay wadatay xaaski aan qabay wadato
gabadha eedii iyo hawreer iyo aha wadatay marka wax laga xumaado ma ashay anaga aan la nahay dumarka horta waa ka xaraan laakiin wax dirac la dhahay rag ma qaada karaan laakiin qamiskan wax sunnada ilaahay subxaanahu wa ta'ala noo banay wa nabi maxamed kaleey salaatu wasalaam ayuu ka imaaday waxaan rajaynaynaa insha allah mar walba inaan cibaadada aan ku tukano abdinaasir abduqadir saalax shabelle tv bakaaraha degmada holowadaag ee gobolka banaadir abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada